Masuuliyiinta maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta kulan ballaaran u qabtay abaalmarin ay siinayeen cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa sanadkii 2019 sidii la rabay cashuurta u soo xareeyay. Kulankan lagu abaalmarinayo cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa sanadkaasi tagay oo lagu qabtay xarunta rugta akhriska ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay shirkadihii iyo shakhsiyaadkii la abaalmarinayo cashuurta sidii la rabay u bixiyay, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyay abaalmarintaasi halkaasi lagu bixinayo agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaynu abaalmarinaynaa 1,300 maxaa lahay muwaadin oo isugu jira ganacsade, maxaa lahaday shirkado, customers, ayaynu ku abaalmarinaynaa maanta halkan xafladan. Waxaynu ugu talagalay sanad kastaba dadka cashuurta bixiya ugu wanaagsan inaan wax ku soo celino, aynu ahna waa mahadsan tihiin. Waxa iyaguna halkaasi dareenkooda ka cabiray qaar ka mid a guuleystayaashii abaalmarinaha la guddoonsiiyey oo ballan qaaday inay cashuurta sidii la rabay hore ugu bixiyaan dibna ugu bixin doonaan. Anagu haddii aan ku hadlo, haddaan ku hadlo afka magaca sariibada Berbera, ururka nafaqo iyo barwaaqo, waxaanu nahay dad muwaadiniina cashuurtana u bixiya si fiican, kuna dadaali doona sida ugu sii sarreysa inuu bixiyaan. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aanu u soo dhoweynaynaa shahaada sharafta ay dowladda hoose halkan noogu tala gashay. Haddaanu nahay ganacsatadii Berbera cashuur bixiyayaasha ugu wanaagsan ee sanadkii 19. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo iyaguna si weyn uga warbixiyey ahmiyadda ay qaranka ugu fadhido bixinta cashuurtu, iyagoona u hambalyeeyey guuleystayaashii maanta abaalmarinahaasi la guddoonsiiyey. Sharaf weyn bay ino tahay inagoo ka duuleyna waxqabadka ee qarankan iyo mas-uuliyadda saaran, inagoo ka duuleyna kor u qaadista cashuuraha, in aynu xusno oo aynu halkan cod dheer ku sheegno cidda cashuurtii qaranka wax loogu qabanaya bixisay. Cashuurta ay idinku bixisaan mudanayaal iyo mar waaweyn ayaa ah ta magaalada wax loogu qabanayo, ta gobolka wax loogu qabanayo, ta qaranka wax loogu qabanayo. Maanta waa arkaysaan waxa farxadda nagu filan dhammaanteen in magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil gobolada kale dalka oo dhan ay majeeranayaan. Cashuurtu waa adeegaaga nololeed ee adeegyada aasaasiga ta lagugu shaqeeya adigoo lagu qabta weyn. Qofka muwaadinkuna wuu dhadhansadaa sidaa maanta idinku sharafta ugu leedihiin, wuxuu dhadhamiyaa markuu arko cashuurtii isaga laga qaaday. Oo ay dhaqaalaha adiga kaa qaadaan liisankaaga waxaan ku cadaynaa, waxaanu kaa qaadanno, waxaan in badan aragnaa oo imgeyti golaha deegaanka ay jirayba noo imanaya cureys badan lagu hayay dad doonaya inay qandaraasi ku qaataan magaalada xashiishka ayagu ay brefad u qaataan. Su-aasha keliya ka jawaabi kari waaya waxay tahay anigu muwaadinka cashuur baan ka qaadaa, liisankiisay ku qoran tahay waxaan u qabanayo oon ugu cadeeyaa adigu lacagta labaad ka qaadaysaa maxay noqonaysaa? Lacagta see uu bixiyey marka hore ee aan xashiishka lagaga xaado, in nadaafadiisa loogu shaqeeyo, in waxbarashada loogu shaqeeyo, in caafimaadka looga shaqeeyo, in adeegyada asaasiga loogu qabto, anigaa ka qaada adigu lacagta labaad ka qaadaysaa maxay tahay? Kama jawaabi karaan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u hambalyeeyey maamulka dowladda hoose abaalmarinta bixinayay iyo weliba guuleystayaasha cashuurta sida habsamida u bixiyey. Dowladdii oo shacabkeedii iyo shaqaalaheedii ugu fiicnaa u mahad celinaysa oo hambalyeynaysa cashuur bixiyayaashii iyo hawlihii adeeg ee farabadnaa ee ka hirgelay degmada Berbera waa wax lagu faano. Bulsho isku markhaati furtay halkan warbixintii dadkii ku hadlayay maxaan ku dhahdaa ganacsatada ee u mahad celinayay
maamulkii degmada umay suura gasheen iyaga laftoodu hawsha quruxda badan ay qabteen ama ay dowladdu qabatay inay hirgasho haddaanan labada dhinac laga wada taagnayn. Laakiin ninka dadaalayay markuu arko shacabkiisu inay u dhagan nugul yihiin awaamiirta la bixinayo oo ay cashuurta bixinayaan oo maxaa ku dhaa nabadgelyadii ay ilaalinayaan, waxaa looga gudbi karaa horumarka aad aragteen inu ka wada qaybqaati furayno ee gobolkeennii saaxilka hirgalaya ee degmadii berbere ka hirgalaya ayaa inoo suuragalay. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida dhow, sida qiimaha leh ee dadweynaha gobolka saaxil gaar ahaan berbera ay uga shaqeeyaan nabadgelyada. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.